مرشح مدحوني حسبك كرمية موسى بيح عبدي وحاو كرمير كتغي ديغان كبولي او كاترسان قبل كتوغنير ايادو بلشدة ديغان كاسينا اي سوي نسو دوويين وفود حسبك كرمية قدوميها ديغان كبولي او ديال ايا برسابك قبل كتوغنير اي اسكاد دوامري سيدا امدني اي تاغيري هيل يهوبا ولقرب تاغين يهين حسبك ترد سومالي لان احايي اي كرمية gudoomiye muuse biixi abdi ayaa hadalka kooban halka ka jeediyay degmada waxa ka muuqday in roob ku muddeeyay ilaahay roob badan siiyo aamiin waa beerelay yaraana roobku waa khayr oo beer yahay ilaahay waxaanu ka baryaynaa madar khayr qaba oo dalka maasheeya aamiin inta ka dib aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhawaynta waxaanu socnaa waa in la qaato kaararka kaararka halkan waa hay'adta ay waqtigooda u dhamaaday dadka wixii haray waxaan u soo jeedinayaa inay waxaaga dhibaato aad ka istaan oo ka soo qaataan waayo kaarku waa xuquuq aasaasi ah oo qof walba u baahan yahay oo dalkaaga oo dhan iyo qarankaaga oo dhan wax ka taraya hawshan u socon farriintaas ay ahayd aad iyo aad baan ka mahadnaqaynaa soo dhawaynta wanaagsan geesta kale gudoomiyaha xisbiga kulmiyay wafdigiisu wax ay booqdeen deegaanka balli xaga halkaasoo si weyn ay ugu qaabileen bulshada deegaanka ku dhaqan waxgaradka deegaankaas ayaa iftiimiyay sida ay kulmiyo cod iyo cududba ugu hayaan ridwaan aydiid ismaaciil akiid telefishinka qaranka jamhuuriyadda somaliland deegaanada gobolka togdheer